oday diiriye Cali Caalin oo ku magacdheer diiriye Langad oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee magaalada Sibirco ayaa taageeray khudbadii madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga hadlay wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya soo hoyatay Soomaaliland ee dabaaldegga hargeysa soo qabtay waa guusha u soo hoyatay Soomaaliland khudbadii madaxweynuhu uu ka jeediyay Jabuuti iyo caalamka hortiisii Soomaaliland intay jirtay Maxamed Ibraahim Ciidaalo ku dhaho khudbada sheediyay ma jirin isaga iyo guurtidii la socotayba waxaan ku hambalyeynayaa Umar labaad ku hambalyeynayaa ugu saddexaad ku hambalyeynayna guusha u soo hoyatay Soomaaliland guushu iyada israadsanaysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hore wuxuu ugu guuleystay shaqo qaran oo maskaxdeeda iyo muruqeedaba isagu lahaa maanta jiritaanka Soomaaliland uu ku dhawaaqayna waa raacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii uu xilka qabtay wixii ka horreeyay Soomaaliland caad baa ku gudbanaa maalintii la wareegay xilka Soomaaliland wuxuu ku dhawaaqay dowladdii 26-kii Juun oo dhalatay madax bannaanideedu waa muqaddas weli way israadsanaysaa guulaha intuu meesha hayay u soo hoyday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku guuleystay hantidii qaranka ee shacabka gacanta u qoshay dhammaanteed inuu soo celiyo oo wasaarad walba waxay farta ka saaro wuxuu ku guuleystay wasaarad waliba imika inay ku dadaalayso shaqaalaheedii inay meel ay saxdaan u dhisto intii kan la guusha u dhammaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku guuleystay saddexda golana inuu maalintii u guddoomiya habeenkiina labada xisbi mucaarad guddoomiyayaashooda u la casheeya waa guul soo hoyatay Soomaaliland guushaas waxaan leeyahay hambalyo hambalyo shacabkana waxaan leeyahay heesihii siin laydahay waxa ku jirtay haddaan saami kaa maqan seeftaadu kuu jarin ma baryaa lagugu siin geelaaga kaa maqan Soomaaliland haddaynaa iska rabin oo saqiir iyo kabiir isu raacin oo dalka difaacin oo Muuse bareeriya inana aynaan bareerin sangadhuudhigu bay nagu soo noqon waxaan leeyahay madaxweynaana kula talinaya madaxweynaha waxaan kula talinayaa hadday gobollada Soomaaliland tahay iyo hadday golaha wasiirada tahayba raggii dalka kula difaaci lahaa waxa ka maqan meesha ku soo xare Xamse Dabare telefishinka caalamiga ee Star TV Hargeysa.